musiibadaas ka dhacday Hargeysa ayaynu halkan isugu nimid inaynu qorsheyno qaabkii aynu uga qayb qaadan lahayn gurmadka socda innakuna wixii tamar ah ee aynu samayn karno inaynu samayno. Musiibadu inta ay leeg tahay waa la sheegay oo si fiican baa laysula ogyahay. Ilaa $2 billion khasaare ah inuu gaaray dad kumanaan oo shalayto ahaa dad maalqabeena. Maanta qaarkood inay u baahan yihiin gargaar bini-aadamnimo. Gargaar bini-aadamnimo kadibna ay u baahan yihiin in loo abuuro, laga gacan siiyo sidii ay nolol cusub u abuuran lahaay. Marka hawl saa uu baaxadle weeye ee Ilaahay unbaas ay sheegeen dadka iyagu dhibku gaaray uu gudi kara. Laakiin bini-aadamkana waxaa laga rabaa iyaguna wixii karaankooda inay sameeyaan. Marka maadaama aynu ka soo jeedno deegaanka metelno waajib baa ina saaran. Runtii waan dhaliilsanaa xukuumadda oo ay ahayd ugu yaraan dee inay shiriso dowladaha aynu saaxiibka nahay iyo hay-adaha oo ka codsato dowladda federaalka ah inay dee u gurmadaan. Laakiin waxbaa maanta bilowday kulli ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa warbixin naka siin doona. Ra-iisul wasaaruhu maanta shaqada qaar ka mid ah ayuu bilaabay, warbixinteedana waa heli doonaa. Laakiin waxay ila tahay mudane ra-iisul wasaare inaynu qorsheyno qaab tallaabooyin kala dambeeya aynu qaadin lahayn oo ay ugu horeyso in xukuumaddu ay isugu yeedho dowladaha aynu saaxiibka nahay oo ka codsato inay u gurmadaan oo kaalin ka qaataan sidii dadka loo caawin lahaa, sidoo kalena iyo hay-adaha qaramada midoobay iyo hay-adaha kale. Dee dowladduna wixii karaankeeda kulli waxay bixisaa la yidhi, waa aniga idhi ra-iisul wasaaraha ka hadli doona. Laakiin inaynu qabanno shirar, hadda dad badan baa banaanka markaynu hadda isku urursanayn in naga codsaday inaynu kala qayb galno. Laakiin waxaanu nihi maanta waa nakawun, waydi marti qaadi doona, waan idinku marti qaadi doonaa ayaanu ku nihi. Markaa dee kolley wixii karaankeena inaynu bixinno qaabka aynu u shaqaynaynona samayno guddi u magacaawno arrimahaas ka shaqeeya oo abaabula ayaa shirka ujeedkiisu yahay. Dadkaasna waa u ducaynaynaa Ilaahay khasaarihii gaaray ee baaxadda lahaa ka kabo